gudoomiyaha degmada Galkacyo ee gobolka Mudug Xirsi Yuusuf Barre oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug Waxgarad aqoonyahanno ayaa u kurgalay baahiyaha dhanka deegaanka bulshada ee ka jira deegaanka hoosteega Galkacyo ayaa gaaray deegaanka Qorsayn isuduwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee gobolka Mudug Cabdi Maxamed Xirsi duqo degmada Galkacyo Xirsi Yuusuf Barre gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug Yunis Maxamed Shaare ayaa tilmaamay inay gacan ka geysanayaan dib u dhiska xarumaha loogu adeegayo bulshada waxaan rabaa marka kaalinta aniga aan ku leeyahay ee waxay tahay aad ayaan u hambalyeynayaa marka uu yiri nabadoonkii waxaan samaynaynaa inaan maaragtay qabsanno oo bilowno waxyaabihii ugu horeeyey haddii ahaa waxbarasho haddii ahaa caafimaad goobihii laga samayn lahaa waxaan ballan qaadayaan anaga ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka Galmudug markii goobtaas la dhiso inaan qalabaynta ugu horeysa anaga wasaarad ahaan ka heer gobol ahaan ee gobolka Mudug ee wasaaradda gobolka Mudug inaan qalabaynayno ku soo xigta waxbarashada iyo caafimaadka waa nolosha bini'aadamka aasaasiga ay ka mid tahay marka kabacdi waa la helayaa tilaabooyin baa la qaadi doonaa qofba kaalintiisu ka qaadanayaa aadamkunana wax bilowdaan baa laydinka rabaa hadii ilaahay idmo waxaan ballan qaadayaa hay-adaha ay quseyso insha allah hadday tahay waxbarasho hadday tahay caafimaad hadday tahay biyo qolo walba ay quseyso inaan oola tagno goobaha ay fadhiyaan iyo madaxda iska leh mid walbana aan kor istaagno ilaa ay ka dhalanayso dadkan aan matelno oo maanta geedkan hoos fadhiya in waxa ay rabeen ay helaan ugu dambeyntii waxaa halkaasi ay mas-uuliyiinta ugu dhagax dhigan dhismaha xarumaha waxbarashada caafimaadka iyo xarunta bulshada kuwaasoo dhammaantood la bilaabay Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timacadde raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho